Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa ka qayb galay asqaran oo loo sameeyay wasiirkii sportiga ee Jubaland sida faafaynta qodobkan ay ku eegayso wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan. Allahu naxariista Maxamed Yuusuf Awlibaaxo oo ahaa wasiirka dhalinyarada sports ka Jubaland oo xalay fiidka ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii ismidaamta ahaa ee shalay lagu weeraray saldhigga degmada Waabare ayaa asqaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Waxaana salaada janaasa lagu la tukaday masjidka madaxtooyada oo ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo madaxda labada gole ee dawladda. Waxaana salaada kadib loo soo qaaday isbitaalka Madiina halkaas oo asqaran loogu sameeyay. Wasiirka dhalinyarada dawladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiri oo aaska kadib warbaahinta la hadashay ayaa tacsi u dirtay ehladii iyo qoyskii uu ka baxay oo qamiis ah weysa qabo weysadiisaba ma ka buri jirin inta badan nin weyse qabo hirsan u ahaa arlada guudkeedana asoo weyse qabo mara maanta oo jimcaha la duugay gacanka xaq daran dishay soomanaata oo 10-kii ugu dambeeyey 7-20-kii ramadaan alxamdulilah khasaaro waxaa qaba arxanlaawayaasha adduunku hungoobay aakhirana ilaahay hungahaas dhaxal siinaayo cadaab adduun iyo mid aakhiraba dhaxlay ilaahay idinkiisa annaga intaanama baqdin gelinaysa nama cabsi gelinaysa waa adduun waa u noolaanayna gacanna maydka ku duuganayna dhaawacana waa ku qaadanayna gacanna waa laysaga celinaa ilaahayna waa naga celinayaa insha allah waxaan ku hadlayaa magaca dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada dhalinyarada isboortiga aniga iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo waaxyaha wasaaradda dhammaan howlwadeenada wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda magaca madaxda qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda ra'iisul wasaaraha oo aada ogeydeen hadda inuu janaasadii kusoo dukaday masaajidka guddoonka golaha shacabka guddoonka aqalka sare dhammaan xubnaha golayaasha dowladda waxaa si gaar ah rabaa oo ka soo gaarsiiyey wafdiga dowlad goboleedka Jubaland. Sidoo kale waxaa dadka helaya ka mid ahaa wasiir ka tirsan Jubaland siya tiraayan badan le u direynaa wasiirkii dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Jubaland Maxamed Yuusuf Awlibaax oo qarixii shalay ku dhintay magaalada Muqdisho ka dhacay saldhigga Waabari allahu naxariista gacanka xaq daran baa dishay ugu tacsiideynaynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan nasiib lahaan dhihi karaa waxaan tacsi u dirayaa ummadda soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo joogaan gaar ahaan ummadda reer Jubaland ayaan tacsi weyn u dirayaa qadwa kullu shayin cindahu ilaa ajali musamma allahu naxariisto wasiirkii dhalinyarada iyo isboortiga ee Jubaland Maxamed Maxamuud Awlibaax oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay saldhigga Waabari maanta runtii aad iyo aad yaa waxaan uga tiiraansayaysanahay geeridii naxdinta lahayd oo ku yimid wasiir Sheekh Maxamuud Yuusuf oo ah wasiirka isboortiga ee Jubaland Sheekh Maxamed wasiirka nin aan aad iyo aad aanu aqaanu ahaa koritaankiisa allahu naxariistay wasiirka dhalinyarada isboortis Maxamed Yuusuf Awlibaax ayaa ka mid ahaa dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday saldhigga degmada Waabare halkaas uu ka soo gaartay dhaawac aad u culus oo sababay inuu wasiirku u geeriyoodo Rooda Cabdi Xasan Soomaaliya TV magaalada Muqdisho.